مدحوينها ودنك جبوتي إسماعيل عمر قيلي أو مرتقى هذي مداحدة كقيب قليسة شركة لوقة بنا يسومالي لان إيو وليبا دولدة فدرالكا يسوماليا أيا سوين أسود ووهي وفودة ككالاتي مدنا عد دولدة فدرالكا يسوماليا وقامينيو مدحوين محمد عبدالله فرماتشو إيا دينا عد سومالي لان وقامينيو مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدين وفود لبضا لنا عياسي ديرن لوغو سود ويهي مقالة دا جبوتي وحانا سود وينتو دا كيقيب قاتي مدحوينها ودن كاسي جبوتي او سيدو كالي قرون كا ودن كاسي جبوتي كو سود ويهي ريس الوسارة ودن كا إثوبيا او قيب كا وضا هذا اللضا سومالي لان ايو دولة دا فدرال كاي سوماليا وفدقو هو قامين ايو مدحوين محمد عبدالله فرماتشو اي او حاكم دا ريس الوسارة دولة دا فدرال كاي سوماليا حسن علي غيري قدوميها قولها شعب كا محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن ايو وسير كا الرمها قدها ايو وسير ركالي او كترسن دولة دا فدرال كاي سوماليا لنا عا سومالي لان وفدقو وحا هو قامين ايو مدحوين سومالي لان موسى بيحي عبدي waxaana kamida masuuliyiin sarsare oo kamida dhinaca Soomaaliland soo dhawaynta madaxda waddanka Jabuuti kadib dhinacyada ayaa iska wareystay xaaladaha deegaanada ay ka kala yimaadeen iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay isku kaashadaan waxaana shirka qaybtiisa hore looga hadlay iskaashiga dhinaca wadamada bariga Afrika iyo sida ay tahay in xiriirkoodu u wanaagsanaado oo looga wada shaqeeyo xogta laga helayo shirka ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyada ka qaybgalaya shirka ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah u ogeyn ajendaha shirka iyo waxyaabaha qodobada ah ee loo soo bandhigi doono waxaana jira in la sugayo warqad ka imaan doonta dhinaca dawladaha caalamka kuwaasi oo go'aan rasmi ah ka qaadanaya sida ay u wada shaqeynayaan Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aanka laga qaadan doono go'aankan ayaa dhinacyada ka qaybgalaya shirka aysan wax badan kala socon laakiin dhinaca Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba ka tanaasul doonin go'aankooda ku aadan in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale halka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya wafdigu ay hoggaaminayaan ay doonayaan in Soomaaliland wafdigooda lagu qanciyo in la isku soo dhawaado waxna la wada qabsado balse waxaa soconaya dadaallo iyo qorshayaal la doonayo in la isku fahamsiiyo dhinacyada ka qaybgalaya shirka ka hor inta aan la soo gudbin ajendayaasha rasmiga ah ee shirka looga hadli doono waxaana arrimahaasi ku dhex jira madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo shirkan qayb weyn ku lahaa shirka ayaa hadda waxa uu yahay mid albaabada ay u xiran yihiin isla markaana aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha looga hadlayo balse waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.